مليهم قفنا فا ويدولدوا أي وحسيسة دتك حيوك بدن أما العقد هاي أم بالسيا مر ولو بيتوين لسيا محانا نودي انتين كنا ولانا ميلا كنا ولانا قرنا لنا هاي دولد دن متين با ديان كمر ولو بلسا متين با مسوا توكالي وميلك لك سعوتد هدي تاني تاي دولد داركين هو سويكتو dalada ay ku mideysiin ururada naafada ah ee gobolka deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan in aanay haysanin matalad rasmi ah taasoo ka jawaabta cabashada iyo baahiyaha gaarka ah ee wajahayaan dadka saboolka iyo sidoo kale dadka lixaadkood uu sa dhameystirnaan sida uu sheegayo Cabdi Qoriyo oo isagu ah gudoonka dalada dadka baahiyaha gaarka qaba oo isagu ka waramaya dhibaatooyinka ay la kulmaan daladoodu guud ahaan marka la eego deegaankeena كو يتوانكا قبل سغاشن إيو أفرطة ديقمو إيو لحل اسمه مول مغالو مجر توميل هادا عنده كارنو وحقابت بالو قبطي دادك بايا غار قبرونتي مركا لانكادلنو تاسي وحا متغانا عاون نسبينينا إن مسؤولين تا دولد ديقانك سومالي دا أي كتاقين كنتي أما إينان كدر سنين قرشاها دادك بايا غار قبطي دولد ديقانك سومالي دا ururka federation ka nafada dawladda deegaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay shan urur ya hoostimada shanta urur waa dadka baahiyaha gaar ka noocyadooda kala duwan arrinka asaga lama tixgelinin dalka markaan eego waxaan ka midnahay ururka federation ka heer qaran iyadoo aan ka midnahay ururada dalka ka jira waa haqdi ay lahaayeen ama wixii ay dawladdu ku lahaayeen weel baa laga saaray urur jiro oo muuqda weeyaan annagu ma lihiin cid wakiil naga ah runtii marka la eego baarlamaanka inaan kubna yeelana ahayd xubno wakiil naga ahaado meel aan meesh wax lagu ansixinayo aan ka mid noqono madaxtooyada ma galno mana gali karno dhibaatooyinka nagu daran taasay noqotay saa darteed bulshadii baahiyaha gaarka qaba dowladda deegaanka Soomaaliya totally wax loo qabtay male dhibaatadaasi waxaa naga sii daran oo kale dhammaan deegaanka environment-kiisu mid accessible noo ama marka la eego sababtoo ah meel magaaladan aad geli karto ama xafiis ha noqoto ama fog ha noqoto ama meel goob wax lagu barta haato ama suuq marketing ka noqoto oo accessible waa dadka baahiyaha gaarka ah luguma badarin boqorshi bataatan qorshaha kuma jiraan taasi waxay ku tusaysaa saan u dayacnahay dayacaasna inay ka mas'uul yihiin mas'uuliyiinteena dowladda deegaanka Soomaalida mid sare iyo mid hooseba dhammaan haddii bulshadu ay ama madaxdu ay isku dayaan inay wax xalliyaan arrinka waxaan aaminsanaan lahaa in aan horumar gaarayno xafiis muuqda oo magaalada dhexbartankeeda meelaha istaraatiijiga ma hayno hal xafiis oo arrimaha bulshada uu noo sameeyey oo hadda ka hor loogu talagalay dadka harqaamaha iyo waxa in lagu baro oo hool weyn abaan leenahay kaa way ku maasan yihiin xafiiska arrimaha bulshada keliya markaan eego dowladdu xafiiska arrimaha bulshada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta la dhigi karaa wax buu qabtay ha yaraato ruuxa duushay yar qabto annagu ma garanayna wuxuu qabtay baan sheegaynaa waxa way baaskiilada maanta lagu socdo iyo mootooyinka waxa keena xafiiska wuu daaimay runtii tirooyin badan buu keenay dad badan oo fadhiyay buu fadhiga ka kiciyey balse dhibaato waxay ka tagan tahay xafiisyada kale ee arrimaha bulshada la dhahay caafimaadka waxbarashada biyaha dhammaan beeraha xafiisyada sida ahaa hal xafiis oo maanta wax baan qaban hal ruux oo naafan wuxuu qabanaa la male dadka baahiyaha gaar kale ayaanan ku haysanin meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida mudnaantii ay lahaayeen iyadoo qorshe ahaan aanay dowladuhu iyo hay'adaha u qaadanin in ay dadka naafada ah waxyaabo qaban karaan taasna waa caqabad ay wajahayaan sida uu sheegayo qoriyo gudoomiyaha dalada dadka baahiyaha gaarka qaba ee deegaanka Soomaalida attitude-ka deegaanku oo siiba dowladda inuunan ahayn attitude micnaha ku wajahan dadka baahiyaha gaarka qaba dad gooni ah umbaala taageersada mar walba shirarka dhacaya dawladdu waxa haweenka dhalinyarada odayaasha saddexda umba ayaa muhiim ka ah dalka aaway bulshada kale anaga bulshada baahiyaha gaarka qabna inay nagalama qayb geliyo shirarka iminka wada tashiga dalka nolama yeerin sababta aan nagula yeerin waxay wakiil baa min dawladdan uma tirsanin badde saa darteed dawladdu inay qorshahaasi qaadato oo annaga wax dheeri ah kama rabna wixii xuquuq aan u lahayn inaan helno sida dalka deegaanada kale ee u heleen baan doonaynaa inaan u helno saa darteed in hoos arrinka loo eego aad baan mataqaana dowladda uga codsanaynaa arrinka guddiyada wax shaqo abuurka sameeyo deegaanka runtii kuma soo daraan dadka baahiyaha gaarka ah ururaan leh waxaan leenahay iskaashatooyin waxaan leenahay dad xirfado bartay laguma soo daro waa qodobka isna aadka dhibkan waa weli lama hayo hal iskaashato oo inaafa leedahay oo ka hirgalay deegaankeena ama la siiyey shaqo abuur mal hayno shaqo abuurku waxa uu la siiyaa cidii wax laga qaadan karaa de
ما دام أنا قد بحنا إنه أركان وحين نلسين لها حد نقوله مما كروا هدو هدي العقل نقص قالوا تيران العقل تبع حين نغني وحال ليهم ضد كسي لواقع تما العقل تاني هذا بكون لقى هذا الكلام بالسمين كرادة مليهم قفنا فا أو يدولدوا أي وحسيسة ضد كحوق بدن أما العقل هاي أم بالسيا مر ولو بتوين لسيا محانا نود إنتي كنا ولانا ميلا كنا ولانا قرنا النهي مركا دولت وحن قعد سنة يا مسؤول نجا النو يا مسؤول نجا دولت دن متين با ديان كمر ولو بالسمين متين با مسؤول تكلا ومالك لك سعتدي هذي تاني تاي دول داركين هو سويكتو بهيدن ويبدن تاي عندنا يعني ولا سومرين أننا توسع ولا ما دول دم ما تو وحن ليه هاي عدي دوني سينه وحن نوقبته إنه يصير توسع نوقت ما تو يعني أدي هذا وقت سنة سيادة رسالة تلفيش كسي بي جيك جيك واو أسبوعك يشوف يا عيسى حبيبي ما تكشى سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها $10 بات كش بنكرتها $10 بات كش بنكرتها $20 بات كش بنكرتها